halkani waa goob ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo duruufaha nolosha saameeyeen kadib markii ay dunyadii kaga baxday abaarihii dalka ka dhacay waxay isugu yimaadeen hareeraha magaalada Burco waxaana ay dadkani ka soo guureen deegaanno fogfog oo ay ka mid yihiin gobollada Sanaag, Saraar iyo Kiilka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hadaba goobtan oo dad tiradoodu gaadhayso ilaa 3500 sida ay sheegeen ay degan yihiin waxa halkaasii ku haysa baahi dhinacyo badan leh goobtan magaalada Burco ka durugsan ayaa waxa guud ahaan ba ka jirta baahiyaha nolosha aasaaska ah oo ay bulshadani ka cabanayso marka laga reebo biyaha oo ay hay'adu siiso waxaanay bulshadani si weyn uga soo horjeesteen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramax iyo sidoo kale maayirka magaalada Burco Maxamed Murade iyagoo sidoo kalena dhaliilay guud ahaan ba mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliland inuu wax ka qabto Maxamed Axmed Maxamuud Hiraay inuu wax ka qabto imka laga bilaabo 24 saac si degdeg ah dhibaatada dadka haysata uu warkeeda iyo waxtarkeeduba soo gaadho xukunka cagta dhabarka ka saaray ee rimaha ugu horeeyo inuu ka qabto isaga ilaahay kala xisaabtamaya xukunka dalka gacanta ku haya xukunka dalka madaxweynuhu isaga gacanta ku haya wuxuu rumaynayaa inuu ka qabto xaq buu leeyahay dadka halkaa fadhiya dhibaato waxba kuma dhinna aakhirana weli umay dhaadhicin ifkana waa joogaan waxaanu leeyahay baaqa waxaanu u diranaynaa bulshada Soomaaliland baanu u diranaynaa madaxweynahaanu u diranaynaa wasiiradaanu u diranaynaa salaadiintaanu u diranaynaa culimaadiintaanu u diranaynaa cuqaashaanu u diranaynaa maxay ahay Taiwan hortan madax la naga qabto bada saafka gobolka Burco jooga iyo maayirka hala naga qabto labada codka iyaga iyo cagtayadaba sii dayn waaye waa iyaga degdeg hala noo soo gaadho degdeg amnigu degdeg ha noo soo gaadho amniga dowladda degdeg ha noo soo gaadho il raxmadeed ha nagu eego waanu cabanaynaa walaalayaal maalkii uu naga baxay hadeerna walaalayaal in yar baanu meesha joognay wadar iyo waaxid ba dowladdayda calankale waa salaamaynaa 499 baanu salaamaynaa salaanka bacdi waxaanu nahay walaalayaal dad barakacdo oo weli aan ilaahay mayaadna gacan qaban iya waa xanuunahay dal walaalayaal barakacay oo aan walaalayaal ilaahay weyna mooya weli aadana gacan qaban in dooraanu halkaa joognay in dooraanu halkaa aad iyo aad sigadaasuna leqday halkii aanu dabarsan lahayn iyo halkii aanu marya tagi lahayn baalkaasaanu kaga habsanay dowladda waxaanu ka cabsanaynaa in degdeg naloo soo gaadho dowladda aanu u nimi waxa weeye tii aanu dhisnay ee maalkeygii iyo manafteedii baanu u ribaan u nimi markii aanu u nimi dowladdeedii waanu soo dhiinay garoonka diyaaradda waxay ilaahay dowladdu waxaan tii guulay ma doonin guuliki baan ugu jiraa wali dalada inoo keeneen qaar saddex xadigleyaal baa lagu cayaarayaa dowladda ka shaqeynaya oo ciidamada milatariga ka xisaabsan waa weye ciidamada milatariga ka xisaabsan faarax faqash baa la ilaha faarax bale baa la ilaha waa ciidamadu ku xisaabsan yihiin waxaan hay gudoomiyaha diinahay buu waxaad gujeed cid walba aqoonsan xagaad noogu jabaysay maxaad noo haysaa warrangu qasab baan idinku hayaa bu halkaa waxaanu ka dacwoonaynaa oo magan aanu ka nahay oo dowladda uga sheegaynaa oo madaxtooyada u sheegaynaa oo gudhubeenka u sheegaynaa oo taliyaha qaybta u sheegaynaa gaaska inuu ninkaa laga qabto ninkaa dalada wata inuu laga qabto dowladdu inay laga qabato waanu baahanay waftiyay guurtaan sugaynaa waftiyay guurtida waftiyay guurtaan sugaynaa oo sugaynaa indhidii baanu annana dhaho qaxoonti baanu noo dad naftoodii iyo maalkoodii aan nafti waayin laakiin maalki waayay baanu nahay dee markaa waxaan kugu yidhi dalladinama muquunin karto oo ma hoos tagi karo may halkan nooguma imanina faarax baraf ayaa nalooga soo xidhiidhiyey waxa la yidhi halkaa sheekh bashiir baa naloo bixiyey maxaa sheekh bashiir naloo bixiyaa ndb aan meelba degin oo aan cidiba qaabilin oo maayarkoodii baaxsanayo oo bada saabkoodii baaxsanayo waanu ka cabanaynaa annagoo ah qaxootiga yaalla eriboodka madaxiisa maamulka gobolka dhammaan waanu ka cabanaynaa waxaanu kaga cabanaynaa subax waa ninka iyo cagaf baan idin gelinayaa ina muraadna waa ninka isaga la socda ee la nool ee la tala ah ee lagu raacay inuu halkaa cagaf dabadana laga geliyo waxa weeye annagu qaxooti baanu nahay qaxooti barakaca baanu nahay waxaanu ka nimi ceeri gaabo waxaanu ka nimi ceelaf weyn waxaanu ka nimi saraar waxaanu ka nimi raas xaafuun
waxaanu ka nimi gal mudug dadkii xooluhu kaga soo dhammaadeen baanu nahay waxaanu u sheegaynaa xukuumadda axmed maxamed maxamuud siilaanyo golaha baarlamaanka golaha guurtida wasiirada waxallaale wixii barya inay maanta caydhoobeen ilaahay halkaa isugu keenay aan cidina u maqnayn ceella aanu u qodnayn waxaanu u sheegaynaa dowlad bay doonayeen dadka halkaa yimi ee intaasoo waddan oo aan soo tiriyey ka yimi dowladdii way waayeen xukuumaddii soomaalilan way waayeen puntland baa soo masaarifta ka soo bixisay oo baabuurta soo saartay soomaalilandna way ka waayeen wax ay habeen dabka ay ku baqsiyaan saddexdii waqtiya wax la cuni jiray hal habeen buu isugu soo ururay habeenkii buu isugu soo ururay oo weliba qaar ay la-yihiin habeenkii waxay saaraan waxaanu leenahay xukuumadda waxaanu u sheegaynaa oo aanu xukuumadda u sheegaynaa oo golaha baarlamaanka u sheegaynaa oo golaha guurtida u sheegaynaa dadkaa dadkii waayeelka ah way ka dhammaatay nafaqadii way ka dhammaatay carruurta iminka malawadkii baa ka soo dhacay waxaanu leenahay nafaqa la-aan bay uga soo dhacday ha laga soo gaadho haddii la danaynaayo oo dad la rabo ha laga soo gaadho waxaanu u qabnaa soomaalilan xukuumaddeedu inay maanta caana diiday oo ay caana diiday oo dad diiday ayaanu u aragnaa dadka meesha degan waanu tiro koobno saddex kun iyo shan boqol bay maraysaa saddex kun iyo shan boqol baa dadka tiro koobtiisu maraysa oo qoys oo qoys waxa weeye dadkaa ceello uma qodna cidina uma maqna biyo madow baa la siiyaa haddii aan cid u iman rumac halkaa aanu markaanu tiro koobnay saddexda kun iyo shanta boqol noqotay afar boqol buu ku sheegay waa mas-uul maaha mas-uul maaha rumax mas-uul maaha afar gobol baa laga soo riyo marka saa ilaahay annaga nagu soo tuuray yaanna lagu soo celinin ninkaa yaanna lagu soo celinin haddii aan la doonayn in nabadgelyo darro ay dhacdo yaanna lagu soo celinin ina muraad waanu ka cabanaynaa annagaa dooranay annagaa meesha geynay dadkii doortay waa halkaa dhigay bacad waa bacadyaal cooshadaha ay ku jiraan waxba ma qabtaan bacadka ma celiyaan bahalka ma celiyaan dhaxanta ma celiyaan dadkaasi waa bayaal ma laha fayadhowr ma leh waxa weeyaan dumarku dhirta hoosteeday ku dhalaan waxaanu leenahay axmed maxamed maxamuud siilaanyo ha naga soo gaadho wasiirka maaliyadda samsam cabdi aadan waanu dhalinaynaa galbeedka waa loo ordaa waa loo gurmadaa markiiba waa la qabtaa war hana laga soo gaadho cadow baan nahaya cadowgaasi waa maamulka gobolka hana laga soo gaadho maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv